السلام عليكم ورحمة الله. شعوينا ريجي وتدري يدقرب واني سلامة يا وحاني نشيغة يا مالك إشاليها مركي تدكي ريجي وتدري تري لقين بعد كفوري سكورتي سايسكوبي مادين تدكي تكاد على جوكسلي ليبا غفوات باليري بنانك الله قصوا بحي أول بس دي أي قصوا بحين يواناك وقوي مادين تدكي ريجي بوتي أيام قوة بحنا حدان قوة بحنا مالك إشاليها أنا قوالي قاضيها حدي اللي قاضي خضان بالي قفري سيحن وعدالة درانا ولا لا تقمي وحن كروي درد البحر رجو وحن كروي الله إلا الله ذي وحي دونان بيارة لكن أنا جو حاسي وحي جوجينا يا ما ها هدي لا يديلو يا هدي لا يدايبه أنا جو أسكو قميت بان لا يدولة تعب عن شعري إلى أن حق عن دونا يا عن هلنا البحدينا يا قراعينو منا طونا نكو يجوجينا يا ما ها فضلا بالله يقول أنا حالا لبيه تبان كيها بين ما يبركي بالسود ذي وحلا يلقى هذا سديد حفلوا ضير ير oo awradaa ayaa layla qaaday sideedii habloodeer midig qaar ismaasayn baa ku xireen qaarna kaad baa ku xireen waxa intaa dheer sharmaake shaqlo ayaa xiran sharmaake macnaha loo xiray wuxuu yahay fuad yusuf cali ayaa aqalkiisa tagtay waxa xiran farxaan cadaani baa xiran farxaan cadaani waxa loo xiray ya waa inaadeerki farxaan cadaani fuad yusuf cali inaadeerki weeyaa waxa loo xiray aqalka fuad yusuf baa tagtay waxa weyn umada intaa tiro leeg way xiran tahay umadaasna cadaalad darro ku wada xiran tahay fuad aqalkiisa tagtiin iyo fuad baad dibadda u taagantiin dadka waa lagu haysta waa fuad waa loo taagnaanayaa oo ilaahay baa umadiisa qalbi kale u wada geliyey erbeebeeyey taad ka dhimana siina waata umadda ha la soo daayo kibirka lagu haysto ha la soo daayo anigana raggii shalay toole farxumada ii geystay ee idhirbaaxaya ee ilaada ee waxay doonaan igu samaynay mid kastaba wejigiisa waan garanaya arrinkaasna midaan ka hadhayo maaha waana hodan ragga hodan weeyaan ee hodan jooga weeyaan waxba laakiinse igama qaadaysiin waxaasna ani waxay dhibayabaan yidhi qaar baa xitaa icaayay qaar baa xitaa calankaa ku xidhay igu yidhi yacni waxay doonaan bay ku sheekaynayaan waxaan sheegaa ragga laysoo soosiyoga soo fadhiisanaya ee anigoo naaga maalin iyo habeen iyo dharaari caayaya war anu hooyo cadaalad u soo baxday baa nahay ninka laysooga iga caayayow aniga caydaadatu i dhibaysa maaha ee waxa ha ku daalin baan ku leeyahay waxaa doontiin baa igu sheega waxaa doontiin baa igu hadla inaa cadaaladan odagayga aanu raadinayo aan helo waxaas aniga mid ii dhaadhacaya maaha ismaaciil cumar baan la hadlayaa weli dhac kumaan odhana aabba caawa dhac baan ku leeyahay ismaaciil dhac baan ku leeyahay dagal qabaha dhac baan ku leeyahay dhiigii cabka dhac baan ku leeyahay dhalinyarta dulleeya dhac baan ku leeyahay raggii socuna dhac baan ku leeyahay damir laawaha dhac baan ku leeyahay fuad yuusuf cali baa qalatee dhac baan ku leeyahay ismaaciil cumar geela khayr kuma ogina dhac baan ku leeyahay dhalinti baan cuntaa dhac baan ku leeyahay inkaar qabaatee dhac baan ku leenahay ismaaciil
جرين اسي جوغين عبد الرحمن كان حواني مالك هو فدنا امين الهي ما كو فدنا امين دها امين الى كان نقدر قال امين دها امين الى حين نبقى قال عداله درا امين دها امين وحب ما هرس وحب ما فايدهسي ليبان اسماعيل با كو دنبين دونا امين اذا ما هذا ايا كو دنبين دونا رينك فؤاد يوسف كو وديت قد كفؤاد يوسف لو دمع سنت انا ما لا كو دنبين دونا الهي حنا اقبلوا حنا جاجي مفرحين كان قعما مركز هوس هيسنا الهي بان انا بو هرجوبنا الهي انو نبا كا قبتنا الهي بان برينا اسماعيل عمر قال هسي جيرنا هسي وارن بان كلنا هاي ابا جير الهي كا مدغو ابا جير الهي كا مدغو امين السلام عليكم ورحمه الله ta tuur degdega oo hada soo biiray reerkii waxa lagu qaaday Fuad maanta waan magii filayna inuu soo baxay isagoo gabad laga saaray dib loo celiyay hada waxa dhacay markii ay isqabsadeen amar waxa bixisay aan islaamti Ismaaciil Umar Geelle oo tiri diba laygu celiyo gabad iyo qaar kale qarna way diideen laakiin hada waxa dib loogu celiyay amarkii ka soo baxay aqalka madaxtooyada een waxa la qaaday hadda oo la meel lagu xiray iyo meel la geeyay la garan laayay een gabadhii Samira Haski Fuad iyo een waxa la qaaday Fuad Walaashi iyo gabadh Fuad Walaashi Amran ay dhashay saddexda ayaa la qaaday iyo dad badan oo dadkii maxay ahaayday een shirada ee Fuad garab joogay ayaa la guray oo la qaaday meel lagu xireeyay la garan laayay meesha dawlad kama jirto waa dawlad iska soo horjeeda oo isaysata oo ikhtiyaar iyo madax banaani aan haysan oo awooda mid walba gaarkiisa ugu leeyahay sidaan horeba niigu sheegnay waxaan nileeyahay waa niga arkay reer Djibouti oo dulmigu waa wali hadda uu socdaa iyo awoodu inuu madaxweynuhu awooddiisu ay wiiqantay oo xaaskiisu awooda ay leedahay taasa daliil mii ah dhibaatada maanta ku dhacday Fuad iyo ragga kalena waxa uu geysanaya waa xaaska madaxweynaha oo awooda iyadu gacanta ku haysa marka reer Djibouti oo waxaan idiga codsanayaa dal iyo dibadba inaad garab siisiin aan balinteena ku xiran joolka gabood codkeenu halkii ka sii socdo haduu ilaahay yiraahdo waxaan la hadhayna ma jirto wadarkaysiin dad dhan oo la yidhi waa la soo daynayaa oo soo baxayaa oo reerkii la isku yimiday ilaa shalay odayadii tolka ahaa inaan la qadarin waayay inaan maxay hayde awooddii ay wiiqantay ay meesha waxba ka jirin oo xoog lagu haysto waxaa la rabaa dagaal sokeeye inuu ka dhaca dalka oo xoolaha la boobay ee dibadda la geystay si loo xalaalaysto dadka walaalaha ah ee gacal iyo xigaalka in la isku jabiyo oo meeshaas dagaal ka dhacay rabaan marka dalka Djibouti maanta wuxuu u baahan yahay gargaar iyo gurmad waxaan u sheegayaana madaxda reer Djibouti inay dadka shicibka ay badbaadiyaan ay awood maanta ay maxay hada reera ay cabiranayaan ay ku muqulminayaan shicibka ay xaqirayaan dadweynaha reer Djibouti inaad garab joogsatiin inaad maxay hayday shaarka aad sidiin haddii ay daacad naga tahay aad u muujisiin shaarka dhigtiin waayo dadkiina garab joogsada maanta waa dharaar dhacsada wadarkaysiin dhibaatada ka taagan dalka wadarkaysiin awoodda lagu haysto iyo xoogga inaan cadaalad meesha ka jirin inaan meesha maxay tahay xukun reereed reerna meel ma xukumi karo madaxweynuhu ikhtiyaar ma leh buru hore laga qaatay khadra xaydey waa la ogyahay bishii 25-keedii waxaad joogtay xaafadda Kaartasiis ku taala naagta Aniisa ee faalleyda adigii nuuriyada aqalkaa ka shaqaysay bunka shishubta inaa lagaa yiri Fuad waa kii aad ku kici lahayd ee iska siida lagu lahaa warkeeda waan haynaa
inaad faal iyo falakii ku socoto faal iyo falakii dalka laguma xukumo kaartasiis booyada agteeda naagta gasha ee faallayda ah inaad la joogto waan ku haynaa halkaa tallaabo dhigtay waa lagu ogyahay maanta sheekadu weji kale leedahay reer jabuutiyow waad arkaysiin waad arkaysiin dhibta meesha ka socota haddaad dhiig leedihiin dalkiinniyo dadkiinna dulmiga iyo cadaalad darrida haysata ee fu-aad maanta joolka gelisay ee fu-aad maanta la toban cisho cunto afkiisa saarin mise koob ee toban cisho waad arkaysiin reer jabuutiyow isgarab joogsada ummaddaa maxamed soomaali maxamed waad arkaysiin dhibtaa jabuuti ka socota waad arkaysiin inuu ismaaciil cumar uu diktaatoornimadii uu isagu dalka ku haystay naagtiisu loo wareegtay waad arkaysiin inaana waxba awood u lahayn inay naagtiisu hantida dalka boobtay inay nin madow oo maxaada gaala ay dalkii u boobtay oo maanta xoolihii dalka dibadda ay dhigatay inaa maanta dalku uu dhibaataysan yahay inaan dalka ka shaqaynayn cadaalad inaa maanta maxay ahayday ay xoolihii dalka ay boobtay ay u isticmaalaysay ku laynaysa waddaniga reer jabuuti reer jabuuti oo garab iyo gaashaan isku noqda midigta isqabsada maantay nii dhowdahay maantay nii dhowdaya garabka isqabsada gacan midaysan isa siiya ilaahay baa laga baqaa ilaahay baa laga baqaa hay-adaha nila jooga iyo safaaradaha nila jooga arrimihiina u bayaamiya waxaad qarsatiin oo ku qurmistaa in badan baad adkaysateen in badan baad qarsateen waad arkaysiin ciilkiiyo dhibaatada ka socota dalka nin walba waa lagu maqan yahay nin walba waa lagu maqan yahay mar dhow la tareed la qaadan maayo waxba la qaadan maayo xoolihii dalka dibadda loo daldashay xoolihii dalka waa la gurtay waxaa la doonayaa dagaal sokeeya inuu ka dhaco waxaa la doonayaa inaa awooddiina la wiiqo waxaa la doonayaa inaa laysku kinjibiyo waxaa la doonayaa inuu dhiig ku daato waxaa la doonayaa inay boqortooyo noqoto loo sujuuda islaamtani ilaahay baa la caabudaa oo loo sujuudaa oo ruqsad siiya gaal iyo islaamba ilaahay baa arsaaqa reer jabuutiyow hiiliyooba isla garab joogsada warkaa degdegaana igu soo galay hadda waa la ururiyey dadkii waa la qaaday laakiin waxaan u sheegayaa askarta reer jabuutiyow dadkiina garab joogsada askarta reer jabuutiyow awoodda uma sidiin iyaga shicibkaada awoodda aada u sidiin xoogganaad sheeganaysiin shicibkaad u haysiin inaad shisheeye ka celisiin baad inaad maanta iyaga aada ku weerartiin maaha dadkiina badbaadiya fu-aad waa qaran fu-aad waa qaran dalku dalku u dhashay aabihii baa waddani ahaa oo dalka u dhashay ka asal ka asal buu ku dhashay fu-aad iyo qaar kaloo badan oo dalka usoo argamo maanta joolka gabood ku jira reer jabuuti isgarab siiya isgarab qabsada ka tashada cadaawaha intaasaa naigu soo galay ilaahayna garabkiina ha galo ilaahayna nasri khayr qabaaniisoo dadajiyo shicibka reer jabuuti oo dibaddaa niliga baahan yahay codkiina maanta dadka wada tusa adduunka tusa hay-adaha nila jooga iyo safaaradaha nila jooga isku dhiiba inaad jool ku jirtiin waa la arkayaaye waa gumaysigii oo iska cad waana ni salaamayaa khayr baana nii rajaynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullah shicibweynaha reer jabuuti saad horta maanta fu-aad ugu soo baxdeen eed u tusteen qiimuhu leeyahay aad dowladda u tusteen aada baan horta inaygu mahadnaqay inuu walaalkiin qiimo gaara inii leeyahay dowladda waa tusteen hadday wax ku qaadanayso taa horta iniga reer jabuuti aad baa inaygu mahadnaqay waxay noqotay shicibweynaha waxaa kale onu sheegayaa fu-aad yuusuf shalay toole markii dorada dakhtarka weyn la geeyey micnaha loo geeyaan inii sheegaya doktorkii cabdisalaan ee dakhtarka joogay maxaada gabood gudaheega joogay ka shaqaynay yaa uunbaa fu-aad dakhtarkii weynaana kaga horreeyey waa ninkii reer jabuuti oo inii sheegay ninkaas in 12 kaabeenima fu-aad saliilka loogu dhex geeyey uu fu-aadna diido kuuri ma dawaynaysa uu doonaya inuu siirooyo erbadi wax ku mudmudo fu-aadna inuu dilay waana inii sheegay maantana kii ayaa kaga sii horreeyey dakhtarkii weynaa beeltiyey dee micnuhuu doonayay beeltiye 100 dokteer baa joogee cabdisalaan muxuu beeltiye haddana ka doonay war cabdisalaan adiga magacaaga iyo waxaa tayaarka ka soo jeedid intaba anagu waan haynaa micnahaad u socotidna waan haynaa cidda ku soo diratayna waan haynaa yaa fu-aad in laguidhi soo irbadeena waan haynaa laakiinse ayaa wax dila allaah fu-aadna waa nin soo jeeda mid baan inii sheegaya reer jabuutiyo fu-aadiisu maanta ku toban cisho ayuu qatan yahay grif defan ku jiraa uu xaal caafimaadna uu u dheer yahay taa waa laga wada dheregsan yaan u malaynaya dowladduna waxa qudhay sugaysaa waa meydkiisa hooya qaata tiraahdee arrin kale sugaysaa ma jirto shalay maaha daraad cabdilaahi cabdi yaa
iyo liban ismaaciil ayaa odaygii magaro u yimiday haddii uu maadeen waxay ku raadeen aabba ninkaadi baan ku siinaynaaye anagana talka noo soo ururi meeshii baa shalay la iskugu tegey way baajiyeenoo beri bay idhaahdeen maanta haddana halkii la tegey maantana waxay idhaahdeen arrinkii wuu naga guyi waayey shalayna waa nala soo diray maantana dowladda gudaheegii baa ishaysataa fu-aad lama bixinaya lamana soo daynayaa leeshay shicibka reer jabuutiya maanta dibadda wada taagnaa siday haayeenba way banaan baxeen oo wadarkaseen reer jabuutiyo ya laakiinse annagoon hadalin isii badinayn maantana xaaladda uu fu-aad ku sugay laga wada dharagsan yahay ya anigu ismaaciil ha dhacaan leh ismaaciilow meydka dadkeed qalana sida dhiigga dadkeed cabaysidna meel akhrana kuma liibaanaysa ifkana kuma liibaanaysa geela dhow baan ku leenay salaama fircoon baa tahay adigu fircoon baad adigu tahay fu-aadna waa muuse fircoon baa tookaadida adibaad doonaysaa shicibka reer jabuutina cabsiisid muusena bannaanku u soo baxay oo saliil duus buu ku jiraa fircoona waxaan ku leeyahay dhagarqabaad tahay ilaahay baad ka fogaatay naar baan kugu ognahay aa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 a
waxaan inii sheegayaa maalinkii shalayha markii dadkii reer jabuuti intay tiro leegiin baa dadkii fuad iyo sukurtiisa iskugu imaadeen dadkii dikadaa la joogsaday liibeeda fuad baa la yidhi bannaankaa loogu soo baxay awalba sidii ay ugu soo baxeen iyo wanaagga ugu yimaadeen dadkii reer jabuuti ayaan ku wada baxnay haddaan ku baxnay maalinkii shalayha aniga waa lay qaadayhay haddii lay qaaday hodan baa laygu xidhay si xun oo cadaalad daraana waa layla dhaqmay waxaan kuri way dhirdhilbaxeen raggu waxaan kuri waa lay laalaaday waxay doonaan ba yeeleen laakiinse aniga waxaasi waxay joojinaya ma aha haddii lay dilo iyo haddii lay daayaba aniga waa iskugu mid baan lahay dowladda taabaan u sheegaya ilaa aan xaqaan doonaya aan helana dhirbaxadiinna iyo qaraaciinnu midna toona ani kuwii joojinaya maaha hodan baa laygu xidhay ani xalay 12 habeenimo iyo barkii baa laysoo daayay waxaa layla qaaday 8 hablood oo yaryar oo cawrada ah ayaa layla qaaday 8 habloodeeda mid qaar rusmaasayn bay ku xidheen qaarna kaad bay ku xidheen waxaa intaa dheer sharmaake shaaqlow ayaa xidhan sharmaake micnaha loo xidhay wuxuu yahay fuad yuusuf cali ayaad aqalkiisa tagtaa waxaa xidhan farxaan cadaani baa xidhan farxaan cadaani waxaa loo xidhay yaa waa inaadeerkii farxaan cadaani fuad yuusuf cali inaadeerkii weyaan waxaa loo xidhay aqalka fuad yuusuf baa tagtaa waxa weyaan ummadda intaa tiro leeg way xidhan tahay ummaddaasna cadaalad daray ku wada xidhan tahay fuad aqalkiisaa tagtiin iyo fuad baa dibadda u taagantiina dadka waa lagu haysta waa fuad waa loo taagnaanayaa oo ilaahay baa ummaddiisa qalbi kale u wada geliyey erbeebeeyey taad ka dhimanaysiinna waa taa ummadda ha la soo daayo kibirka lagu haysto ha la soo daayo anigana raggii shalay toole faraxumada ii geystay ee idhirbaaxaya ee ilaada ee waxay doonaan igu samaynay mid kastaba wejigiisa waan garanaya arrinkaasna midaan ka hadhayo ma aha waan hodan ragga hodan weeyaan ee hodan jooga weeyaan waxba laakiinse igama qaadaysi waxaasuna ani waxay dhibayabaan yidhi qaar baa xitaa icaayay qaar baa xitaa calankaa ku xidhay buu yidhi yacni waxay doonaan bay ku sheekaynayaan waxaan sheegaya ragga reesoo sosioga soo fadhiisanaya ee anigoo naaga maalin iyo habeen iyo dharaari caayaya war anu hooyo cadaalad u soo baxday baa nahay ninka reesooga iga caayayow aniga caydaadu tu idhibaysa maaha ee waxaha ku daalin baan ku leeyahay
وحدونتين بيجو شجع وحدونتين بيجو هلا إن عدالة دان أبغى يعانو رادين أي أنهلو وحساني كم يدي دار دعية مها إسماعيل عمر بان هلا يا ولي دعكم أنا أنا أبا ودع بان كلية إسماعيل دع بان كلية دار القوه دع بان كلية ديجي عبك دع بان كلية دار يرتدول يا دع بان كلية رجيس سعنا دع بان كلية دمير لوح دع بان كلية فؤاد يوسف علي بن قرطان دع بان كلية إسماعيل عمر قال خيركم وأنا دع بان كلية دار أنت ما أنت دع بان كلية إنكار قوات دع بان كلنا إسماعيل دع اسماعيل داو هسي تشيرين هسي تشوغين عبد الرحمن كان حوالي مالك هو هفردنا الهي بان كو هفردنا امين دها امين الهي كان نقد القضاء امين دها الهي نبقى القضاء عدالة دروها امين دها وحبا مهلسي وحبا مفايلسي ليبان اسماعيل باكو دنبين دونا اذا مضى هذا ايا كو دنبين دونا رنك الفؤاد يوسف هو ديت قد كفواد يوسف لو دمع سنتا إنا ما لها لكو دنبين دونا إلهي حنقا أقبلو حنقا أجي قفر رحين كان قعما أمرك سوا سايسنا إلهي بانا نبو هرچوبنا إلهي إنو نبكا قبتنا إلهي بانو برينا إسماعيل عمر قال هسي تير إنو هسي وارن بان كلين نعي أبتر إلهي كامر ديقو أبتر إلهي كامر ديقو السلام عليكم ورحمة الله.